taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Waa Yuusuf Raage ayaa ka digay gaadiidka ay ku buufsan yihiin rinjiga ay isticmaalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan ahayn kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Taliyahoodu ayaa dhanka kale waxa uu baaq u diray shakhsiyaadka ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee aan ka midka ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan haddii ay ka waantoobi waayaan qaadashada dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira gaadiid loo yaqaan gaadiidka tiknikada oo ay wataan shakhsiyaad gaara. Gaadiidka oo loo ekeysiiyey gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama lagu buufiyey rinjiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaano arrinta iyada ah oo keeni karta khatar iyo qaladaad badan ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah waqtiyada qaar ay falal muxuu ahaa iyo sheegay anshax darro ah ama dhaqan xumaha ay samaynayaan, taasoo muujinaysa in uu gaadiidka leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed falalkaasuna ay geysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan dadka noocaas aan ugu baaqo dhammaan cid allaale iyo cidda isticmaalaysa gaadiidka tiknikada ah ee ku buufsan calaamadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu garanayo ee aan u diiwaan gashanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cid allaale cidda haysata inay ka waantoowdo arrinta noocaas ah haddii lagu arkana gaadiidkaas. Waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay si buuxda ula wareegi doonaan mar haddii uu leeyahay calaamadihii lagu yaqiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya rinjiga ciidanka. Waxaa jira ayagana shakhsiyaad ama dad isticmaalaya dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaasoo aan u diiwaan gashanay ama aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, u shaqeeya hay'ada gaara, shirkada gaara, ama si meelo gaara ka shaqeeya. Arrintaa marka ayagana waxaan rabaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay dariis lagu yaqaano, waxa isticmaali kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ma jirto hay'ad kale oo isticmaali karta, ma jirto shaqsi kale oo isticmaali kara. Waxaan rabaa marka arrinta ayadana cid allaale iyo cidda muxuu ahaa ii sheega arrimaha noocaas ku kacda ee isticmaasha si sharci darro ah ku isticmaasha dariiska ciidanka ayadana inaan la tiigsan doono sharciga muxuu ahaa tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono. Waxaa jira maalmihii ugu dambeeyay meelaha qaar isbaarooyin ku soo kordhay oo ay ku howlan yihiin dad maleeshiyaad hubaysana oo aan ciidan ahayn. Waxaan rabaa aniga arrinta ayadana inaan ugu baaqo dadka arrimaha ku howlan ee dadka dhibaataynaya ee jidgooyooyinka u dhigaya ee isbaarooyinku u yaaliin ee lacagta baadda ah ee aan sharciga waafaqsanayn ka qaadaya dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo arrinta ayadana inay ka waantoobaan haddii arrimaha noocaas oo kale ah ay ku kacaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada amniguba ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Inta badan magaalada Muqdisho iyo deegaanada gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dil loo geysta dadka shacabka ah, kuwaasi oo ay geystaan dad ku labisan dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadibna loo saariyo ciidamada qalabka sida. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.